نن أضيع أو جيلة عقد دوان لي رادو أو أها دت كي ديجان كا أول شيء أو جيل جرا أو جيل يصير لي جوا وحن هلك أكو قاعدين بقول كنت نحلات سيدوك كلام يصير الشغل جيل كي دموها عيد كامر غاتا أو تيجي نكيد أحمد and crush and ما أعرف تي إلى لي جرت كم بداية أو شن تيجي نكا أي دلين أفرنين أو كله أو تيلا بقاعدوا بروبو كسا وسعودين ميت كي سوق هذا هل كاسن دي مشهد يشل كو جيستين ديغان كا عيد كا عمد كراش وحي هاين ان اي دي شنن ان ارنت انا سيدا دوكتين وا ارين لا دوني ان لو عرقلديو جمهوريه سومالان او مركسته او اي وجهيستو ان اي وخا دينا خور مرك ديمقراطيه اي دورشوينكا او دقاقدبا ان دغالو وعدو كوسفريو ان سيدو كلا ساكا وخا ان داليرو غدوتسن او اي اهلين رجل لاي ay nin ku dileen magaalada Cirgaabo taasina ay keentay maanta in agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo halkani waa wasaaradda warfaafinta kula hadlay warbaahinta ayaa markaasii ka hadlay shaqooyin ka dhacay gobolka Sanaag waxa uu dhinaca kale ku eedeeyay shaqooyinkaasi ee dawladda Soomaaliya dabada ka riixayso isagoo hadaba arrimahaasi arrimo kale ka hadlayna waxa hadaladiisii ka mid ahaa dhamaan saxaafadda Soomaaliland waxaan halkan maanta isugu keenay ilaan warbixin kooban idinka siiyo shaqooyin gobolka Sanaag ka dhacay maalintii shalay toolaha Isaaka taasi oo aad ogtihiin in dhaweyd in cadawga jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku hadaaqayay in ay nabadgelyo gobolka Sanaag carqalad geliyaan iyagoo ka hortagaya duulaanka ku ah wax kasta uu soo kordhaa ma jamhuuriyadda Soomaaliland inay carqaladeeyaan sida socotaan Soomaaliland waxay u jeheysatay inay qabato doorashooyinkii madaxtooyada iyo ururada ay soo saaraa taasi oo madaxweynuhu u sheegay in ay Soomaaliland sida ugu dhaqsaha badan doorashooyinka muddadeedii lagu qaban doono iyo waqtigeedii si looga hortago arrintan waxa maamulka taagta daran ee Muqdisho ee uu hoggaamiye Xasan Sheekh ay go'aamiyeen in gobolka Sanaag laga rido dagaal si loo joojiyo doorashooyinka uu qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland u jeheystay dagaalkaana waxaa loo xil saaray oo in dhaweydba aad maqleyseen hanjabaadaha uu ka soo jeedinayo goobo ka tirsan gobolka Sanaag iyo gobolka Sool madaxweyne xigeenkii hore maamulka Puntland Axmed Crash kaasi oo shalay ugu dambeysay sheegay inuu magaalada Cirgaabo ku cibaadeysan doono dhawaan hadalkiisii kadibna waxaa dhacday in lagu dilo deegaanka la yiraahdo Dabagelis oo ama aasaska ka tirsan deegaanka Sool Gariyo degmada Goof gobolka Sanaag nin odaya oo geele ciga daban la yiraahdo oo ahaa dadkii deegaanka u dhashay oo geel jira oo geelisi la jooga waxaan halka ku qaaday 150 halaad sidoo kale isla shalay geelkii dambe waxa ciidanka amar qaata oo tignikeed Axmed Crash ma aragtay ilaali jirta kamid ah oo shan tignika ay dileen afar nin oo kale oo watay laba gaari oo probo ka soo socday inay meedkii soo qaadaan halkaasna dhimashadii shalay ay ku geysteen deegaanka ciidanka Axmed Crash waxay ahaayeen oo ay dileen shan nin arrintan sidaad ogtihiin waa arrin la doonayo in lagu carqaladeeyo jamhuuriyadda Soomaaliland oo markasta oo ay u jeheysato inay wax dhinaca horumarka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka u dhaqaaqdaba in dagaalo uu cadaw ku soo furayo sidoo kale saaka waxaa dhalinyaro gadoodsan oo ay ahliyiin ragil lahay ay nin ku dileen magaalada Cirgaabo taasina ay keentay maanta in deegaanka xaaladiisu ay cirkis ku sii shareerto deegaanka nimka waxa lagu dilayo degmada Goof waxay u jirtaa magaalada Cirgaabo 8 kilometer marka Soomaaliland iyadoo ka duuleysa wadajirka amniga shacabka Soomaaliland waxaa mar walba muhiimad tahay in la ilaaliyo nabadgelyada oo la xoojiyo iyadoo dadka degmada Cirgaabana maartaan u jeedinayno inay xakameeyaan oo ilaaliyaan nabadgelyada qarankooda difaacaan Soomaaliland halku dhukeeda sidaad maqasheen madaxweynuhu ku celceliyay waa doorasho iyo difaac qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka maanta saxaafadda waxaan ugu yeeray in la ogaado xaaladda gobolka Sanaag inay tahay mid ay ka dambeeyaan maamulka taagtag daran ee Muqdisho fadhiya oo doonaya inuu carqaladeeyo amniga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Crash sida ogtiin maanta wuxuu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle waxaanu gaadhay shalay toole waxaanu halkaa weydiisanayaa Saad iyo Hub iyo ciidan uu ku qabsado magaalada Cirgaabo marka dadweynaha reer Sanaag waxaa ka feejigan yihiin oo dadka deegaanka mar walba yihiin dad nabad u taagan
لكن ديار وعينه دفاعان قرقة وده قرقة دفاعان نبت جلوده دفاعان مركب ما أنت إنت ذكري إن الرباط إذا كسيه وربحين إذا كسيه صحافة ده أنا كذا صعنت أنا هكذا كذي بدعوك وعصب ساكر دعوة أنت انتقال كاسينو يهاي مد أي كذا بيان أو أي نهاية يعني ما عملك مقدشو أو خلوه يهاي أحمد كراش أو أحمد عوين حي كوري بطلة سفرك مدحوينو ما كعين مدحوينو متجين مالك بحسن جمهورية سومالان مدحوينها أنت وسعودي وشعبك كلها اللي نبت قليل وحاول درداري إن لا يرى علينا نبت قليل ده وحاول لكم ما ما أنت جوري سو قبل سنة مدحوينو قريب وحاول لكم ما بيلها كسر شيء ده ديجا كا كونفورتا فوق السنة وحنو سيء وقت كبر وقت بيلها كلو سيء وحول كلها اللي أمني وحنا بلن قاعدين يقول لفتي وده أمر نبت قليل عليان لكن ده كده ديجا كوا حكا أود بطي مرة أربعة أحمد كراش أو أهنين وجوجا بلا إنه كهر يو قبل كسنة أو أهنين وكيل كا ما عمل حاسش ما أنت وكيل وقع قبل كاسين ونبت قليل درا سيد وجدين وحافق في اليوم البوجيس بريدة ويتكس عودي شير دكت دجاجان كاسين سوقي مادين أحمد كراش دكت دجاجان كإنك بدنو كم بدأ ويكوري مادين عرق غلط ووضع لكن مو قرصنا مرنا بع إنه دور يو إن هو مركز ومال لغور استعو وهذه أن سنة يا عرقابة قال خدعين لبا أرموت بعند دعين كو إن عنو استاجن MOU جي سومالان لغو اعترافي إسلام مركا عنو استاجن دبرادية دي جمهورية سومالان يوضو سيدا درادية دقال كاسو دوو يهي إن سومالان لغو ويغو مركا دقال كاسو عضا وامد لغو ويغي جمهورية سومالان ناقاس موضوع سنتهاي هل سوال بتعالى فيديو أهن مرحونا سومالان مركو عرقابات تغي قضو بيك والها لندرت ديغان ندا كاسو تشيرا أدو قوب تشوك بعض هاي دو حد كمية المسؤولين تا عرقابات مركا كسونا بل هل يلا ما حد نقول شيء كرتها واحد حياة من حناك هذا مدحونه مرة والشعب كا وحود رداري إن بتجري ذي العليات وحنو فري إن لوديار جروبو دور شوين كصوص صعدة نوفمبر سدح يتبو كذا إن سنة بتجري إن أبو العام مرة والبا مدحونا هي حكومة سومالا حوار كين إن دور شوين كاسي أي هنكون شعب سومالا ولا علينا لها أو مدين لها مركا مهمة دقوا إن مدحتو يدا أي مدحونه أي مانتا أي وسعدو حيد إن دور شوين كلوديار جروب سادوكتين مدحونه waxa uu shubay lacagti ugu badnayd ee komishanka doorashooyinka qaranka waxaanu dadajiyay xeerkii ogolaanay in doorashooyin la qabto arintaasi talaabooyinka degdegga ee madaxtooyada waday doorashooyinka lagu xaqiijinayo waxa leedahay cadu farabadan cadugaas oo doonayo koow in dhexdeena aanu ku kala qaybsano maartay in lagu dhexdeena dhibaato ka timaado isla markaana doonayo in bulshada caalamka arkayso maanta Soomaaliland inay iyadoo rabshadaha ku jirta cadugaas dul taagay ee doorashooyinka inay u socoto qabsanayso aan xoojinaysa nabadgelyada dawladnimadeeda in lagu weeqo ayaa la doonayaa markana waa mid mar walba ay ka dameen dad shisheeye ah oo doonaya in Soomaaliland aan meel gaarin waana ugu weyn oo maanta arrinkaasi u xil saaran waa Xasan Sheekh iyo xukuumadiisa oo soo wakiil shacab crash madax weyn xukuumadda Soomaaliland markay ogolaanaysay in grad soo galaan gurteeshi wax laga jiray waxa jira filasho wanaagsan ba jirtay waxa xukuumadda mulul ka fogaanaysay inay dagaal geliso shacabkeeda oo dagaal ku dhacaan xukuumadda iyada laascanad lagu weeraray iyadoo ogolaatay waxa soo aad sheegaysid ay haddana wasiirada lagu weeraray dheelkoodii oo amni darada maanta jirta ay ka dhacday halkana aad sheegaysid goof ciidan ay leeyihiin maleeshiyaadkaasi ma joogaan mana soo gaari karaan deegaankaasi waa deegaan Soomaalana manaha deegaan taageersan dadka nabadgelyada darada waday hoonta ka tirsan deegaan soo gaari karaan fiqifiliye waxay ka mid tahay xuduudda dadka reer ciirgaabay wada leeyihiin awalna way joogeen oo si nabadgelyo ku joogeen haddii ay beddesheen aag beddesheen ka soo jeesteen dhinaca xuwantana dadkaasi xukuumadda Soomaaliland iyo deegaankuba carqalad kuma ay noqon nabadgelyo darana kama abuurin weli waxaa Soomaaliland ku socda waa daandaasi daandaasiga Soomaaliland ku socda ayay ka turjumaysaa maanta dadkan shacabka ay leelahay maanta inay isdifaacaan iyaguna diyaar ku ah Subeer Maxamed Maxamuud CBA magaalada Hargeysa.